gumaysiga guud ahaan in dal xora dal kale uu kusoo duulo gumaysto iyo waxaan la yidhaahdaa shuruucda caalamiga iyo qaabka ay u arkaan ayaan ku bilaabi doonaa insha allahu tacaala. Waxaa qaadarigi doona sheekh mustafa falitafadal. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد أن رنتي متخصصة لكم هي أن شروع دا عالمي عن المدقف عامين تكي قانوننا كالقانون لكن واحد شيري واقن دنبه gaar ahaan intay dunida uu ka taliyey keliya imbaratooriyada Maraykanku, waan odhan karo wax badan casriga kan waxaa la fudaydiyey in qawaaniinta laga tallaabsado iyo wixii bini aadamku uu dejistay oo United Nationska articleska u qoran ee sheegaya sovereignty-ga ama waddan waliba inuu xorrimo leeyahay siyaadadiisana inuu ka taliyo inta dunidu ay u ictiraafsan tahay ee u xeeran cid kalena inaanay farigelin ku samaynaynin. Dee United Nationka ama dunida dalalkii ugu xoogga badnaaba jebiyey oo ka tallaabay kuwa yaryarina inay iskaga daydaan markaa wax weyn maaha. Maraykan baa ka tallaabay, Ciraaq uu iskaga duulay, waxu banaynayaana ma jiraan. In kuwa yaryarina ku daydaan, Ethiopia waa dowlad mustacmara, waa dowlad ka qayb gashay isticmaalkii Afrika la gumaysanayay 1894. Berlin shirkii lagu qabanayay waa dowladda qura ka soo qayb gashay ee Afrikaanka ahayd ee ka qayb qaadatay in iyana wax gumaysato. Gumaysi horey Soomaali qaybo ka mid a ugu qaadatay oo Ingiriis iyo intii la socotay ay siiyeen. Maantana ina inta hadhay xuduudda ka tallowdo haddaanu jirin cid ka celinaysa waa wax iska macruufa, bale ciddii la filayey inay maanta dee dunida ugu togtog roon tahay oo ay ahayd inay xeerka ilaaliso ama qaanuunka dowliga ilaaliso waa dowladda maanta basharka ugu xoogga badan leh ee dowladda Maraykanka, iyana iyadaaba ku caawisay inay baaqiga u garaacdo oo xoolaley iyo dumar iyo caruur iyo kuwan inay B-52 yana ku garaacdo iyadaaba ku caawisay, qirsanna inay caawisay oo aan ahayn marmarsiya terrorist baa meel galay, kolba habar meel maraysa inta la dilay la yidhaa terrorist baa meel galay, waa marmarsiya waxba ka jirin. Laakiin waxa muuqata uun Ethiopia cidna wax may weydiinina xuduudda waa kasoo tallowday, xoog baanay kaga soo tallowday, haddana cidna wax ma weydiisa, xoog bay ku wada. Inta aanay qoriga ku wadinna qalinkay ku amartaa dunidu invasionka ama duulimaadkaasi Ethiopia ay samaysay, qaarna waa ku taageereen qaarna waa u aamuseen, qaar waa ku taageereen oo Maraykanka ayaa inta la socota waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen oo silenceka United Nationka dhexdiisa aamusku aamusan yahay ama OAU aamusan. OAU United Nation kuwana waxay leeyihin UNSOM ama OS, ciidamo kale ha la geeyo laga hadli maayo kuwan ku jira, kuwa kale laga wada hadlayaa hal la geeyo kuwa xeerka waafaqsan, kuwa kan waafaqsan, kuwa kan waafaqsan. Laakiin United Nation baan ka hadlayn, OU baan ka hadlaynin, Carab baan ka hadlayn, cid kalaan ka hadlaynin. Dunidu maanta waa power, xoog baa la isku wadaa. Qaanuun cidiisuma hagtiya kitaabtoona cidiisuma furto. Qaanuun waxaa ugu dambeeya Guantanamo qaanuun ku dhinto Maraykanku, iyadoo dunidu oo dhammay arkayso ayuu sameeyey meel out of law, out of humanity, meel aan xeerna qaban, bini aadamnimadana ka baxsan, dadkana lagu gumaysto oo dunida ku taalla. Waddanka gudihiisa distoorkii wuu ka saaray, khaariju ardihii buu dhigay, caalamkao dhami waa arkaa. Waxaa fiican in la xidho iyo waa soo xidhaynaa iyo warkaasi waa warun laysu sheegayo, laakiin it's out of law. Idan haddii waddankii ugu xoogga badnaa ee dunida u sheegay inuu dimuqraatiyad iyo xorriyad iyo wax raadcaynaya hadduu isagu sidan yeelayo, gela duqdiisu durdurisay bay Soomaalidu yidhaahdaan, arankiisana maxaad mooda. Yani kii ugu xoogga badnaa ee isagu dimuqraatiyad iyo xorriyadda sheegaya hadduu sidan yahay, dictatorka yare ma lasna maxaad u malaynaysaa? Ma lasna danka ma leh, isna xooggaas iyo qasabkaasu ku wadaya. Su-aasha markaa maanta taagan ee odhanaysa xeerka caalamiga,
xeer caalami ah cid ilaalin mayse soomaaliya ha isdifaacdo, qofna qasab laguma haysan karo, cidday doonto ha noqoto. ilaah umay kuwa dunida ugu xooga badan noqdaan, waa la kala geeri bataa ama waa la kala dhib bataa, laakiin qofka bini aadamka haddii caqliga laga gumaystoon baa la gumaysan karaa, hadii lagu qanciyo caqliga laga gumaystoon baa la gumaysan karaa, laakiin compulsory cidna laguma gumaysan karo. ethoobiya waxaan rajaynayaa iyadoo jiirka yar inay iska tegi doonto, laakiin waqtiga ay qaadanaysaa wuxuu ku filan yahay uun inta uu qofka soomaaligii xorriyadda doonaya uu ka fakaraya inuu xoroobo. waxaa soomaaliya maanta ka jiraana xeer uu waafaqsanyay ma jiro, haddaan dee been laysu sheegayno indhaa la iska ciidaynayn. warkoo iska kooban wuxuu yahay ethoobiya, aragtida aan ka qaba waxa weyaan ethoobiya iyadaa jiritaankeedu liita oo ethoobiya taariikhda la garanaya dambe ee cusub waxay ka mid tahay wadannada minority group ku taliyaan. ethoobiya hadday diin noqoto, hadday dad noqoto, hadday qoomiyad noqoto, dowladdii mililigtii xayle iyo tan mangiste iyo tan meles intuba waa minority group, diin ahaana waa minority, dad ahaana waa minority kuwa ka taliya. waddanka ethoobiya la yidhaahdo dadkiisii ugu badnaa diin iyo dadba waa inta la gumaystaa bay ka mid yihiin. saa daraaddeed minority uu dowlad waddankeedii ku ah umalayn maayo inay soomaalina sii gumaysan karayso kale, iyadaa waddankeedii minority ku ah inay haddana soomaali sii gumaysata waa wax adag. laakiin soomaalidu dhowr shay intay ka xoroobayso iyana dulligan way ku jiraysaa. soomaalidu caqiidadan qabiilkee diin iyo waddan iyo dhaqan iyo dadnimoba ka xooga badan intay jirto ee in reer loo gaaloobo, gaalkii ingiriis reer baa loo raaco, dad kale loo laayay, waxay soomaalidu xornimo doon lahayd reer baa lagu dumiyey, waxay dawlad yeelatay reer baa lagu dumiyey, waxaa iminka axmaaro wada reer baa lagu wadaa, wax allaa idan caqiida taalla ah reernimadu qofka soomaaliga inay kala qaalisan tahay dowladnimada, dadnimada, diinta, caqiidada, wax walba. cadowga koowaad aan u arkayo mujtamaca soomaaliyeed haysta waxa weeyaan caqiidadaa si qaldan ay soo haysteen. caqiidada waa in laga takhallusaa oo ay beddeshaa dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo dhaqan ay waynu beddela. hadii waaxida ka labaad aan tilmaamayaana waxa weeyaan bini aadamku mar kasta uu hadaf yeesho wuu gaadhi karaa. aan ahdaaf waaweyn yeelana reerku waa wax yar, misagaa qof ma qaada, qof han la reer ma qaado, reerku waa in yar, dhowrkunoo qof ma isku reertiin, dhowrkunoo qof wax madaxnimadooda iyo hogaankooda iyo inta la raadiya ma, xataa dadka hogaanka doonaya waxay ahayd inuu han jiro, han weyni inay dadku yeeshaan oo ah war dunidayna wax ka bedel la ka fakara, geeskii yaraa inaynu sii tunno un intaynu ka fakarayno, caalamka bashar baa maamula, bashar baanaynu nay, idan inuu hankeenu weynaado aynan dunida wax ka bedelay inaan ka fakarne, tobankan midmadowe geeska joogaa uun qayb qaybintooda waxba tari mayso, dad han le aan noqonno. thaalitan waxaan leeyahay diinteenna aan dib ugu noqonno oo islaamnimadeenna qaadanno. rabican waxaan leeyahay dadkani intay midoobi karaan ha midoobaan oo ha laysku dayo, war haddii waxaynu ku kala qayb qaybsanay jira waxaynu wadaagnaa jira oo ka badan, waxaynu wadaagno oo badan baa jira. inahaasi waxaan se leeyahay haddii dadku ay ka fakaraan oo si ballaadhan uga fakaraan wax badan baa la qaban karaa, laakiin inta fikraddu ku kooban tahay reer hebel, reer hebel dhulka ma geliye, hadda reer hebelkan dhulka wax gelinaya isaga waxba ma helo, waa un inuu kala dhinto, waxaan uu ku faraxsan yahay. haddii xataa reerku wax noqon lahaa waxbabay noqon lahaydee, reerkan kaluunbaa dhulka gelisay, adigu waxba kuuma kordhin, ciduma kaasii dhimatay, laakiin baga mayga dhimasho badatay weeyaan intaynu doonayna, shan baa naga naga dhintay, idinna boqol baanu idinka dilay, war boqol iyo shan soomaaliya maad ciidda hoos marisay, waxba kale maad kordhin. idan waxaanu aan ku koobaya waxa weeyaan haddii han iyo islaamnimo iyo fishan iyo qiyaadaad aragtidaalihi ay soo baxaan waa wax fudud in wax la bedeli karo. xaalaadkeenu ku noolay xaalado ka xun baana dunidu soo marta wax laga bedelay, wallahu aclam. siduu sheekh mustafa sheegay, arrinkan waa arrin aan qaanuun iyo nidaam iyo midna loo eegahayn anaa ka xoog badan iyo anaa doonaya inaan qabsado dhulkan loo eegayo, laakiin marmarsiinyaha laga dhiganayo waxay ahayd nimankan annagay noo socdaan soomaaliya iyadaa duula nagu ah inay isu tusiso ethoobiya inay daxiyo tahay iyadoo iyadu wax qalaysa wax duminaysa wax baabi'inaysa inay adduunka dhaadhiciso badan
bal xataa carabtii iyo muslimiintii qaar badan inay ka dhaadhiciso ee tiraahdo daxiyaan annaga yacni duulaanala ku yahay ardi sababaa loo socdaa, miyaydaynaan eegahay nimanku waxay leeyihiin habeen iyo maalin inaa ardi sababa rabaan inay ciidda yimaadaan, inay doonayaan inay annagana baabi'iyaan, inay noo qabteen intaasoo maalmood gudahood inay duulaan ugu soo qaadayaan, in loo sawiro dadkan soomaaliyeed ee xabashi ay 16 sano iyadoo dowladdeedina dumisay 16 sano ay isku diraysay, hubka isugu dhiibaysay, ay isku baabi'inaysay, ay u kala qaybqaybaysay qabiil qabiil, gobol gobol u kala qaybinaysay, waddankana ku jirtay weligeed oo aanay ka bixin. Hadda un way wada caasimadii bay timi salka soo dhigatay mooyaane 17 sano way ku jirtay oo marna kama bixin. Maalintay doontana soo gelaysay ciidamadooda, maalintay doontana way ka bixin, sidee doonteena waddanka yeelaysay. Maca dalika waxay isu tusisay iyadoo inay tahay miskiinta daciifka ah oo niman balaaya ah oo nuclear haysta oo adduunka doonaya inay qabsadaan geeska Afrika oo maaragtay iyagu balwaakaasa fiiriya telefisyoonadiiba ka hadlayaan oo waxay leeyihiin geeska Afrika ba 2 maalmood baan ku durdurinaynaa qabsanaynaa iyadoo dhanba annagu mabeen bay sheegayna waa kuwan telefisyoonada iyo idaacaadkay ka hadlayaan. Nacam, arrimahaasu way siiyeen waxay siiyeen marmarsiiyo weyn oo ah inaan u sahalnay oo u fududaynay inay qorshaheedii fushato. Taas intaa markaan u gudbo khasaarayaalka ay keentay, khasaaraha ugu waa khasaare diiniya weyn, khasaaraha diinta. Meeshan asalka siraaca iyo la ysku hayaan waa diin weyn, waana arrin qoto dheer oo weligii socday geeska Afrika ka socday. Soomaaliya oo masalaysa islaamnimo iyo asalnimadii islaamka geeska Afrika, iyo xabashi oo iyadu nasraaniyadii ortodokska ahayd masalaysa. Marka siraac dheer oo weligii soo socday oo diinta la ysu haystay bay ahayd bayn alkaniisa walmasjid, masjidka kaniisada u dhexeeyey. Waxa ay rabto ugu weyn ina waxyeelaysana waa diintaas waay. Marka horta khasaaraha ugu weyn inaga daaro burburay iyo dad dhintay waxaa ka daran in la rabo ummadan waqti dheer diinteeda in dib loo dhigo ama la baabiyo ama laga saaro. Arrinka labaad waxa weeye khasaare macnawiya, waxaa la rabaa cizada iyo karaamada iyo ruuxda ku jirta qofka soomaaliga ah in la jabiyo oo gumaysi la ogolaysiiyo iyo inuu gacanta ku jiro oo laga sarreeyo oo la maamulo oo loo sii diyaar garayo in la yidhaahdo Itoobiya qayb ka mid ah baad noqonaysaan sida qaybo hore loo liqay. Tayib, qaybihi hore oo Itoobiya ay qaadatay maxay ka qabatay, maxay ku samaysay? Waxaan u malaynayaa dhulka soomaalidu degto, muslimiintu degaan Itoobiya ay haysato oo hore u haysatay dadka maray waa yaqaaneen, waa dhulka ay baabi'isay diin ahaan, dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, jidad ahaan, dhisma ahaan, dhinac walba waa dhul la baabi'inayo oo la xasuuqayo. Meel la maro iyo meel biyo laga cabo xataa uma ay ogolaa inay ka samayso. Marka sida la doonayso waxa weeye in la jabiyo qofka muslimka ah soomaaliga ah, karaamadiisa iyo cisadiisa iyo ruuxda ku jirta in la jabiyo. Waxaa markaa kabacdi imanaya khasaarihii la geysanayo oo naf iyo maalba leh dadka kumayaal weeye, dadka ku dhintay dagaaladii ay soo qaaday Itoobiya. Maalintii dhaweyd tirakoobyadii la sameeyey, xamar laga sameeyey 10 ciisho keliya dagaaladii ka dhacay waxay ahaayeen ilaa 2,000 qof, laakiin intaa kumayaal kale too ka badanaan la xisaabin baa jira. Daaraha la dumiyey iyo iskuullada la xiray iyo tacliinta la joojiyey, tijaarada la kharibay, ee qofka soomaaliga ah karaamadiisi iyo cirdigiisi oo lagu xadgudbay oo la ihaanaystay oo kufsi iyo boob iyo dhac ilaa hadda ka socda meelaha ka socda, shacabka soomaaliyeed oo rabo in la kala googooyo oo qabiil qabiil la isugu dirdiro oo la kala xadxado oo isaga dagaalka dhexdiisa si xabashi ugu raaxayso oo ugu dekeyso, intaasoo dhan waa khasaarooyin ka dhalanaya duulaanka iyo khasaarooyin kaloo daba socda oo loo baahayay dadka soomaalida inay dareemaan. Waxaan ku khatimayaa ukiltu yowma ukila asaru labyad, dadka soomaaliyeed isku hal meel bay saarayeen. Waxaan dadka ugu baaqayaa inay taariikhda akhriyaan. Sheekh Mustafa wuxuu leeyahay khayr Allah siiye muxaadaro kooban oo ka hadlaysa fi taariikhi durus wa cibar, oo ah
cibrooyinka ku sugan taariikh andalus maxaa ka dhacay, muslimiinta sidee loo qabsan, ma xoolo la-aan bay ahaayeen, ma tiray la-aan bay ahaayeen, ma tabar la-aan bay ahaayeen, mase wax kale jiray oo jiro kale jirtay oo cudur kale jiray oo lagu qabsaday? innagana cudurkii cudur la mid ah ayaa maanta ina haysta. waxaan leeyahay taariikhda soomaaliya u noqo annaga reer hebel iyo annaga reer hebel intaa ku jirtaan iyo intaynu ku jirno gobol hebel baa haysta iyo gobol hebel baa haysta ayaa ay noqonaysaa taariikh laga sheekayo inaynu noqono. haddii kaleeto waa in inta ma haysano khiyaar labaad, ikhtiyaar kale ma lihin, hal khiyaar wey. haddaynu doonayn inaynu jirno oo ka muslimiin ahaan u jirno waxa weeye inaynu u midowno cadowga doonaya inaanu midna naga reebin. horta awalan inaan tafaa'ul qabno ya'si aanu nagu dhicin waa arrin koowaad. xeelo tahay innahu laa ya'su min rawxi illaahi ila alqawm alkaafiruun, inaynaan ya'si quus iyo waxba lama qaban karo iyo beri wax noqon maayaan inaanay nagu dhicine inaynu rajada ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu qabno. mataa nasrullah alaa ina nasra allaahi qariib. taas waa midda koowaad oo aan ku kabayo hadalkii sheekha. qodobka ah qabaliyada in laga xoroobo waa asaasi, waa siduu sheekhu u sheegay. waxaan kaleeto oo ku kabayaa midnimo haddaynan lahayn sideenu wax ku gaarnaa waa adkaanaysaa. sunnada ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo kownka iyo qaanuunka iyo nidaamka u dejiyay oo adduunku ku socdo ummad firiqsani waxuma noqoto, waxna iskama celiso taariikhdo dhan baad ama muslin ha ahaato ama gaala ha ahaato, waxay doonto ha ahaatee hadday firiqsan tahay oo kala burbursan tahay, kala jajaban tahay oo koox koox tahay waxba ma gaadho. arrinkaasna waa aynu ku qanacnaa si aynu u bedeli lahayn aynu ka wada shaqaynaa, qof walbana mas-uuliya ka saaran. arrinka kaleeto aan ku kabayo waxa weeye kala dambayn, haddaynu wuxuun maamula samaysanno in yarba ha ahaadee oo madax uu leeyahay oo maamul leeyahay, maamulkaasu haddaanu lahayn kala dambayn iyo ismaqal iyo is-addeecid, wixii aan ahayn macsi ilaahi subxaana wa tacaala, ismaqal iyo is-addeecid haddaanu lahayn waxa ma noqdo? meelna ma gaaro, etoobiyana ma kicin karo, cid kalena ma kicin karo, meelka dowladna ma dhisi karo. yaa adigoo madaxa oo maamula haddaan anigu hoostaada ka shiro ama ka shaqeeyo waxa jira way isla ognahay, haddaan anigu dhinac kale u laabto waxba ummaddaas uma suurto gasho. ummaduhu maanta iyagoo og nimanka madaxda u ah iyagoo nacaya oo karaxsanaya ayay haddana nidaamka iyo kala dambaynta ilaalinayaan. shacabka maraykanka waad aragteen baan u malaynayaa, boqolkiiba waxaa la leeyahay shacbiyada buush waxay maraysaa boqolkiiba konton iyo shan, boqolkiiba lixdan inay kasoo horjeedaan dadweynu. haddana mathawra lagu kicinayaa oo inta lagu kacobaa nidaamkii oo dhan iyo baarlamaankii iyo dowladdii oo dhan miyaa la kharibaya? maya. waxaa leeyahay wuu tegayaaye waqtigiisa hau dhammaado, haynaga tago, hayna dhaaf. kala dambayn iyo qaanuun la degsaday baa la ilaalinaya inagu muslimiina, haddaynu ilaalin weyno taasna waxay noo socon maayaan. waxaa kaleeto oo iyaduna u baahan inaynu aragti ka dheer aragtida hadda socota oo aynu wax ku fiirinayno oo cadowga halkan meeshan dhow wax laga fiirinayo inay iyaduna ka ballaarnaato. cadowga cadow ballaaran isbahaysanayo weeye, innaguna intaa in ka ballaaran oo soomaalinimo iyo muslimnimo daa'iraddeed gelaysa ayaan u baahannahay inaynu kaga hortagno. waxaan yaree ku jira buukooyinka iyo waababka yaryar inaynu ka xorowno. wabillaahi towfiq. baarakallahu fiik. sheekh maxamed, adiga oo ku darsanaya sawirka wadciga bulshada soomaaliyeed marka laga eego xagga midnimada maanta oo ku salaysan waliba islaamka iyo qaabka hadda ay u wajahayso ama hadda ay isu urursanayso bulshada soomaaliyeed, adiga sheegay yadidiilo intee leeg baa kaaga muuqata in ummadda soomaaliyeed ay sii iloobayso ama ay kasii baxayso meeshii ciriiriga ahayd sida sheekh mustafa ku sheegay 10-kii ramad madooba oo lasii kala qaybiyey, wixii qabiil ku salaysnaa iyo qabaliyada ilaa intee in leeg bay kasii durkaysaa, usoo durkaysaa dhankii wuxdada iyo isu imaadka iyo maxaa la yihahdaa waalitinimada ku salaysan islaamka? bismillahi raxmaaniraxiim. horta laba arrimood
oo laba dhinac ay shuyuuxdu ka fiiriyeen labadaba waa arrin muhiim ah xagga diinta iyo xagga maxaan ku dhahaa aragtida siyaasiga ee dawladda tarkiibada dawladda Ethiopia macnaha say u dhisan tahay dan ku soo dhawaada su'aasha gaarka ee la weydiiyey horta in yar baan idiin sheegayaa waxaad iga qortaan nimanka hadda la socda dawladda maxaan ka wadhaa etoobiyaanka iyo garabkaas iyo dhinacaas iyo garabka hadda lagu soo duulay oo matalan noocu doonaba ha ahaadee xaggan kala jira taariikhda gacanta etoobiya qaab kuwa ku dhinta kuway u badnaan doonaan ma fahamteen macnaha yacni khasaaraha ma guryaha iyo baawo waxaan la burburinaya kama hadlayo laakiin basharka dadka ciidanka la yidhaahdo ee qaarna xaggan ka soo jeedo ee soomaaliyan ka wadaa qaarna ay xaggan ka soo jeedaan kuwa dhimashada ay u badnaan doonto iga qor cidda badnaan doonto waayo mahmaah xaqiiqo ku dhisan baa jirta oo ah xabashi oo marka etoobiyaanka looga jeeda iyo dameeruhuba geedka u dhowbay cunaan macnaha yacni waxa markaa ugu soo xiga iyaga ay is ag taagan yihiin kuwaasay dilaanba saad moodeen maaha geeddu qaar kaad umalaynayseen kuwa kala laynayaan maaha kuwanay laayaanba kuwanay ka argoosaan iyagu kuwa la socdee isla fadhiyaanay wada socdaan bay dilaan waxaa aqoon dheeraad ah in arrintaa laga soo taariikheeyo cidda uu dhibka etoobiyaanku ay geystaan ay u badnaan doonto kuwa ka soo horjeeda iyo kuwan ay maxay ku dhahaan wada socdaan sababtu waa maxay kuwa ka soo horjeeda had iyo jeer siyaasad iyo dagaal xadaysan bay la qaabili doonaan oo waa niman kala raba in laga guulaysto ama laysfahmo ama la wada sheekaysto saasay la qaabili doonaan laakiin kuwa la socda edbin iyo inay iyaga maqlaan oy amar qaataan oy wax ay iyagu ka xishoodeen inay soo fuliyaan ay fuliyaan bay ku amri doonaan markaase horta dharbaaxadu xaggan u badan doontaan geedda meesha laga raadiyay maaha intaasaasaan leeyahay soomaalidu hadda se arrintan maxaan ku dhahay wax uga tartay xagga hididiilada iyo midnimada marka la fiiriyo arrin weyn baa ii muuqata aniga oo maxaan ku dhahay la odhan karo soomaalidii himigeedii iyo garashadeedii iyo caqligeedii iyo xaqiiqadii jirtay ee markii hore dhoodhoobnayd ama waxyaabaha tabriiraadka lagu dadaday oon dadka in badan u muuqan wax badan baa u muuqdaa soo maydaan arag adduunka qaaradaha oo dhan soomaalida inay ka mudaharaadayso maanaan arki jirin markay qabaailkii waxa ay jireen iyo waxaa maanaan arki jirin yacni dadkan kala duwan ee fara badan ee meelo badan kala jooga oo gidigood dhawaaqaya maynaan arkayn soomaalidii meelihii wadamada yurub looga tirin jiray white house-ka way hortaagnaayeen maalin dhexdeera iyagoo waraaqsida ma yeelayno gurigan maxaan ku dhahay ingiriiska way hortaagnaayeen sweden maxaan ku dhahaa wadankan aan ku noolnahay oslo iyo meel kasta soomaalida waa dhaqaaqaysaa way arkaysaa dulmiga ku dhacay waxbuuna xataa mararka waxay ku iloobi doonaan baan rajaynayaa kala duwanaanshihii hoose ee culimmadu ka hadleen ee qabiilka iyo maslaxada hoose iyo dadnimo hoose inta hoose ku xidhnaa inay ku iloobi doonaan baan rajaynayaa oy tani dibudhis qaran oo soomaaliyeed horseedi doonto haa khibro yar oo la ina bartay sidaynu u wanaagsannahay markaynu hadafkeenna iyo danteenna ka ruru sheegayna oo lix bilooda waan soo marnay marka islaamkiina ku dhaqannay dad dadku ay doorteenna la hor keenay waan aragnay say arrinta u fiican tahay iyo qaabka aan wax ku samayn karno masaladaas dad badan hadda xaabkama saaro oo ficil ahaan baan u aragnay dulmi iyo maxaan ku dhahaa siduu u xun yahay iyo gardarooyinka noocay u dhacayeenna waan aragnay labadaaba waxay naga saacidi doonaan inaan midoono midda labaad nasiib baynu leenahay saa ma ogtihin haddaad kolley qof un locoloobi ood isdilaysaan qof kaa tabar yaran ood ka adag tahay locoloob war kama haysaa saas waay kulley un haddaad cis qabanaysaan cid madmadow oo siduu sheekh u sheegay etoobiya oo kalaa mathalan meel ay ku dhisan tahay ma leh meel ay dhaqaale ay ku dhisan tahay ma leh ciidan ay ku dhisan tahay ma leh maxaan ku dhahay thaqaafa iyo maxaan ku dhahay weliba nimanka wax xukumaan ka wadaa ay ku dhisan tahay ma jirto baarlamaankeeda baa xirxidhan jaraaladeedii baa istooganaya waxbad isku dhufanaya iyagii waada baxsanay ma ogtihiin warkaa waan odhanayaa
sanadadii la soo dhaafay xataa dagaalkoon dhicin, dumlabaasiyiinta ugu badan oo heer safaaradeed ugu yartay waddanka ay ka goosteen afrika inay etoobiya yihiin. Iska tago, hadda ma safri karaan saa ma ula socotaan, xataa ciyaartooygooda ma laabto. Kuwan ciyaartooyga ee loo soo diray maxaan ku dhaa maratoonada ee banaanka yimaada ee ka soo qayb gala xafalaadkan caadiga, hadda ma yimaadaan wufuud qoyskii tigreegaaba isku uruuriya iminka. Kuwaasaa safra, laakiin habashidu ma safarto, oromadu ma safarto, sidaamiyiintu ma safraan, canfarkan ma safro, soomaalidana iska badaa kiis kale waay. Marka markaad hadaad wuxuun la culoobi ciddan oo kale la culoow. Waana ka rayn doonaa insha allahu tacaala. Hada wallahu aclam, sal allahu ala sayidina maxamed wala ali sa jara. بارك الله فيك. waxaan u geli doonaa insha allahu tacala su-aasha ugu dambeysa ama qodobka ugu dambeeya doodeena maanta. waxa uu ku saabsan yahay qodobkaasi, maxaa inala gudboon markii aynu ka hadalnay gumaysiga iyo dhibaatooyinka uu geystay waddanka gumaysi soo galay, dhibaatooyinka uu geystay. waxaanu isweydiinaynaa ama mudan in la isweydiiyo muxuu yahay xalku, maxaa inala gudboon, sidee baynu ula macaamilnaa ama ula tacaamulnaa mushkiladan taagan ee xaadirka aynu ku jir dhulkeenii iyo bulshadeeni soomaaliyeed bay ku jiraan. waxaan u dayn doonaa insha allahu tacaala sheekh cabdiraxmaan abyad oo arrinka insha allahu tacaala ka hadla. horta intaan camal la gelin oo maxaa inala gudboon aynaan ka hadlin, waajibka koowaad waxa weeye horta in xaqiiqada siraacan la fahmo, dagaalkan dhabnimadiisa horta in la fahmo. dowlad ethoobiya waa dowla mustacmir ah, waa sax, laakiin maxay mustacmir u tahay, maxay inoo qabsanaysa? horta taa in la fahmaa waa muhim, oo in badan ummadda soomaaliyeedii ay maskaxdooda ka saaraan, qalbigoodana ka nadiifiyaan. ethoobiya waxay u timi soomaaliya inay dowlad u dhisto, inay dowlad u dhisto, hagaajiso, oo ciidani awood u samayso, oo dabeedna iskaga tagto. caynkaasay u timid, horta waa inay dadku maskaxdooda ka saaraan. maxaa yeelay waxa adduunka oo dhan ka markhaati kacaya ethoobiya iyo soomaaliya inay cadow yihiin. cadow wax isu dhisan adduunka lama arkin, taariikhda ma dhicin. midda kale, dowladda ethoobiya aynu deriska nahay taariikhda lama sheegin. kolle anu intaan ka garanayo, qofkii intaa in ka baxsan ka garanayaana waa ku dari kara, taariikhda lama sheegin muslimiinta geeska afrika ku nool inay wax u qabatay, inay wax u tartay maba soo marin taariikhda, inay wax yeesho mooye. haddii ay soomaaliya wax u taraysa ethoobiya, kuwan iyaga la jooga kililka shanaad ay u bixiyeen meesha ay ku nool yihiin, kuwaasay wax u qaban lahayd, wax u tari lahayd. qodobkaas horta waa qodobka in la fahmo xaqiiqada siraaca. ethoobiya damaceedu aad buu fog yahay, waddankan soomaaliya jiritaankiisa ma ictiraafsana. muxaadaraadka taariikhda culimadu ay dhigeen waad ka dhegaysateen, baan filaya intiina wax akhridaana waad ogtihiin baan rajaynaya. tii baa la rabaa in la xaqiijiyo oo ummadda soomaaliyeed oo dhan laga dhigo dad iska maaragtay raacata ah oo looga taliya adsadaba. kaas waa qodob. qodobka labaad, haddii arrinku sidaa yahay oo meesha caqiido loo dagaalamaya ay jirto, adiga jiritaankaaga maaragtay lagu duulaan yahay, maxaa kula gudboon marka? waxaa kula gudboon wasiilo kasta oo bannaan oo sharciga iyo diinta ilaahay ay bannaynayso inaad markaa qaado si aad dhibta isaga raficiso. yacni maaragtay gacmaha oo la isqabsado oo la iskaashado, cadowga oo la iska dhiciyo. miyaynu ka xishoonaa inaan raano ethoobiyaanka la iska dhiciyo? waaba yimaadeen iyagoo taangiyoodii watay xamar yimaadeen oo dadkii bm la dhiceen. in la yidhahdo war cadowga waxa la iska dhiciyo ma wax laga cabsado ama laga afgobaadsado ama laga boqo ama la yidhahdo xikmadi kuma jirto, miyaa warkaas? waxaan la yaabayaa marka xikmadu xagay ku jirtaa? ninka bm-ka kula dhacaya haddaada oran kari war ninkaa iska dhiciya gaalka kugu soo duula, xaggee xikmadu ku jirtaa marka? ana waxaa oran lahaa wasiilo kasta oo bannaan oo ilaahay diintiisu ay bannaynayso, oo bimacnaa maaragtay sharciga ilaahay ogol yahay in la qaado oo isticmaarka la iska kiciyo. bani aadamka oo dhanna waa kula maaragtay qiraya oo nin kugu soo duulay de isu maaragtay dulee cidna ku oran mayso. waxaan ku darayaa insha allahu tacaala qodobkii sheekh maxamed iigu horeeyay war midooba. ilaahay intaad ka cabsataan
cadowgu idinma kala yaqaano adigu ma reebel baa tahay mise reebel baa tahay idin oran maaye, ma gobaheel baad ka timi mise gobaheel baad ka timi ku oran maaye, ilaahay ka boqo midoobe. Markaasaad wax noqon karaysaan, markaasaad maaragtay meel ka soo bixi karaysaan, markaasaad ahdaafta aad doonaysaan aad xaqiijin karaysaan. Waxaan ugu dambaysiinayaa, markaan leenahay wasiilo kasta oo diinta ilaahay banaynayso ha la qaado, wixii wasaa'ila iyo camalkaana waa inay xikmad ku dhisnaadaan, waa inay caqli ku dhisnaadaan, waa in dadka ahlucilmiga iyo ahlulcaqliga hogaaminayaan. Ma aha qof kastaba meel burka kala maaragtay kala kac awaadadii saasay yidhaahdeene bur baan la boodayaa maya, waxaan doonaan ku kacayaa maya. Yacni waxa weeye waa inuu arrin ku dhisan yahay xikma iyo caqli iyo wasaa'ishii sharciga ahayd oo fiqiga loo eego oo maaragtay masaalixda iyo mafaasida loo eego oo maaragtay madaraadka iyo mafaasida loo eego. Waxaan arrimaha qiimeyn karaa culimada weeye. intaasaan oran lahaa insha allahu tacaala. wallahu aclam. waxkam wabilahi towfiq.